محيهين دقالادا تاريخ دا وقالي كرا سومالي لاني اي كباران كرتو دعدادا مقالادا لاسعانو دي حارونتا قبل كسول حلبان محمد حير ماري او كميدا بارلمان كسومالي يا اسموتيي واحنا اسبدشي عرقتدي سومالي لان لغا قبي او هايد نينسكمقان هسي شاوحو قدق ايا ديهدب واناك سنادي قد يد سومالي لان حلبان دي شعب كدورتي قاركود taasiyo oo shacabka Soomaaliland iyo dawladda ba kaga mootaystay kalsooni dheeraad ah iyo inuu yahay nin kaalin ku toosa maalin ay adag tahay oo wadanka gudhiisa laga dhaxalosay deganaansho la'aan nabadgelyo ayaa xildhibaan maxamed xayir maray oo kasoo dhaxbaxay dhigiisa waxana isbarbardhigay shacabka Soomaaliland ku sameeyayaan xildhibaanada Soomaaliya laga doortay halkaas ku jooga Soomaaliland ahaan iyo kuwa shacabku ay doorteen maalinta dhan u qatanaayeen oo dhig iyo dhid ba qadiyada Soomaaliland u kala dhawaadi qaar ka mid ah xildhibaanadii 2022kii kasoo baxay doorashadii Soomaaliland ka qabsoontay ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ayaa waqtigan haadirka ah iyagu qadiyada ay masuulka ku yihiin iyo jiritaanka Soomaaliland qaar kood ka soo horjeesteen halka uu ka difaacayo xildhibaan maxamed xayir maareeye oo xukuumadaha muqdisho ka soo qabtay xilal kala duwan waxana dabayaa qodkii sanadkii 2022kii iyo sanadkan 2023kii bilowgiisa si aad u kala baxay mas'uuliyiinta ay dhabka tahay Soomaaliland nimadu iyo kuwa dhismahooda uu ku ilaashanaya oo aan waqtigan haadirka ah diyaar u ahayn difaaca qaranimada iyo qadiyada jamhuuriyadda Soomaaliland shacabka iyo xukuumadda ayaanay tahay inay ka reebaan taariikh nool dhacdada tan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Soolo ahayd mid looga soo horjeedo horumarka Soomaaliland xildhibaan maxamed xayir maaray ayaa waxa uu ka soo baxay meel aan laga filayn maalin adagna waxa uu difaacay wixii runta ahaa ee uu arkayay iyadoo ay jiraan xildhibaano kale oo aan codkoodu soo gaadhin shacabka hase ahaatee la aragti ahaa oo bagcada uu ka hadlayay ku sugnaa qorshihii qadiyada Soomaaliland looga soo horjeeday ee magaalada Laascaano ee xarunta gobolka soo laga aloosay ayaa gabagaba ku dhow iyadoo shacabka Soomaaliland ay u hayn doonaan ni waliba wixii uu dhigtay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.